بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال إدل كيمبا ملك سو جنيد دعلالة كجوبتان كسو دوادا مركلة إيو أيرو تي في برنامج كا مانتا إن شاء الله إنو كهل دونو وبرنامج إنو غو مقعد درني التاج كدي لدا أو أه برنامج يتحانا أو إنت برنات كلاس عطان أيرو تي في إيو سي توسا على دا فيسبوكا سي إنو وقت كي إنو غفاي دي سنو وحن جعلان لها in aan hore u galo barnaamijkaygan taajka diilada iyo qodobada maanta aan doonayo inaan halkan idinku soo hado saddex qodob ayaa buddig u ah barnaamijkeena taajka diilada saddexda qodob waxay kala yihiin koow intaan qodobada u gelin aan idin dulmaro xubinta barnaamijka maanta aynu ugu magac darnay xubintan waxaa la yiraahdaa durdurada sumaysan waa ilo burqanaya oo ay suni ka soo burqanayso dooxooyinkaasi ama waadiyaashaasi ama webiyadaasi durduraya oo sumaysan ayaynu habeen iyo dharaarba aynu ka cabnaa oo aynu ka wabaxnaa marka saddex qodob ayaa suntaasi dureereysa ama dareereysa qodobada aynu kaga hadlayno buddigu waa koow hardanka qowmiyadaha etoobiya iyo qubadaha kulaalaya oo qodob ah qodobka labaad waxaynu kaga hadli doonaa waxaynu ugu magac darnay boogaha shacabka soomaaliyeed ee qoomaya qodobka saddexaad ee barnaamijkeennana wuxuu noqon doonaa dharyaha qabyaaladda lagu karsho ama dharyaha waaweyn ee qabyaaladda lagu bisleeyo waxaynu samayn doonaa dulkaxaadin saddexda qodob si aynu waqtigeenna usoo koobno haddaba kusoo dhawaada mar kale iro t v oo idin leh gacmo furan milli kasto iyo xilli kasto idin tahay xagga iyagu waa jiilaal waxaynu ku jirnaa xilli qabow ah oo dadku ay la ildaran yihiin saf ama safan waxa loo yaqaano ama durey shimbireed ama durey bisadeed midku doonaba ha noqdo waxaan u gelayaa barnaamijkayga mar kale aanoo idin soo dhaweynayaa durdurada sumaysan waxay noqon doonaa barnaamijyo taxana ah waxaynu gunta u geli doonaa qof walba oo soomaaliyeed ama geeska africa ku nool sida ay jirkiisa ula falgaleen biyahaasi kasoo burqanayo durdurada sumaysan qodobka koowaad hardanka qoomiyadaha etoobiya iyo qubadaha kulaalaya dad badan waxay ku baraarugeen ama ay iminka kusoo hambaabireen xoogaga ama qowmiyadaha iskhilaafsan ee ka taagan dhulkii laysku yidhaahdo etoobiya ee mar hore ay taariikhdu ahayd 1930-kii laysugu keenay quwado ama ummado aanan islahayn oo diin iyo dad iyo midab intaba ku kala gedisan waxay ganabaher joogtaa maanta waxay maraysaa xilliyadii ugu muhiimsanaa ee la filayay inay dildilaaci doonaan qoomiyadahaasi oo mid walbana ay qaadi doonto wadiiqadii ay ka hallowday ama ay ka luntay qarni ka hor isbeddelkan inta badan dadka soomaaliyeed ee hurdada la ladilaa yihiin ayaa waxaa iminka cirka isku shareeray isdiiddan qoomiyadaha qaar qoomiyadda tigre oo muddo ku dhowaad 30 sano waddankaasi hogaaminaysay ayaa waxay madaxa carada ka ceshanaysaa ama ay diidan tahay inay u hogaansanto nidaamka uu hogaaminayo doctor abiy oo ah kasoo jeeda qoomiyadda oromiya tigre waxaa u cuntamilaa in maanta ay haykalka dowladee haabtaan bulshada ama qoomiyadda oromiya waxay dagaalo badan ka dhaceen xadka u dhexeeyo labada qoomiyadood oromiya iyo amara waxaynu ognahay doctor abiy inuu 10 goor ku noqday dhulka ama maamulka loo yaqaano tigre waxaynu ognahay ninkii loona jiray ninkii haystay sirdoonka guud ee etoobiya in dhowr mar ay arrintaasi ay soo wada qaadeen doctor abiy iyo madaxweynaha kilinka acmaarada ninkaasi oo la sheegay in uu samaystay magaalada maqala 3 guri oo waaweyn oo bangalooyin u samaysan oo uu ku dhuumaalasanayo oo hadba mid uu habeen u hoydo halkaas uu ku haysto hub iyo ciidan fara badan waxaynu ognahay bishan horaanteedii dagaaladii wallaga ka dhacay ee heer loo adeegsaday in diyaarado loo adeegsado hardankaasi siyaasadeed ee qoomiyadaha ka dhexeeya ee hadda xoogaystay ee bashaagun gumbuus iyo oromo u dhexeeya axmaaro iyo oromo u dhexeeya tigre iyo oromo u dhexeeya waxaa xaqi dambe ka taagan oo ciyaarta ciyaarsiinaya quwado waaweyn oo kulaalaya badda cas quwadaha waxaa kow ka ah waddamada maraykanka iyo ingiriiska waxaa kale oo iyagana saamisigo ka ah oo bartanka u fadhiyo awoodaha halkaas ku laynaya waddamada khaliijka ay u horeeyaan imaaraadka iyo sacuudi carabiya quwadahani ma ahan kuwa ku salaysan oo keliya isbeddelka ama qoomiyadaha ishardinaya etoobiya laakiin waa kuwa u hardamaya sidii ay u xanan lahaayeen geeska africa araartaydii ayaa weli ku jiraa qodobka koowaad geeska africa mar waliba ay colaadi ka taagan tahay waxaa soo dhowaada ama sare u kaca hanka iyo haabashada la doonayo in degalka soomaaliyeed lagu qaato
mar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo baraar galaan waxa dib u noqda ama dib u joogsada hanki xargaha soo goostay ee reer galbeedka iyo cawaankiisa ay wateen. Ku dheeraan maayo qodobka koowaad waa mid laga dhargsan yahay qaabka loo ugu caala yahay Itoobiyada maanta sida ay u soo xirgelin lahayd dadkaasi kasab ama sirdoon ahaa ama ciidamada sarsare ahaa ee kasoo jooda qowmiyadda Tigre, balse waxaan doonayaa inaan bu'da barnaamijka ku siqo oo ah labada qodob ee ugu dambeeya midna uu yahay boogaha qoomay dadka Soomaaliyeed iyo midka ah dhariyaha lagu kariyo qabyaaladda. Qodobka koowaad oo mi aada u dheer oo wax badan aynu doonayn inaan halkan kaga ifino dib ayaanu dhiganayaa mar kale ayaanu haduu ilaah yiraahdo idiin soo tabin doonaa. Waxaan doonayaa inaan u galo qodobka labaad ee boogaha shacabka Soomaaliyeed. Boog markaad maqato, boogtu markaad maqasho, boogi waxay leedahay dhowr arrimood oo kale ah. Waxay leedahay laxow iyo kaar iyo xanuun aan go'in. Booguhu qaar waa doog oo waa kuwa soo laba kaableeya oo laga yaaba inay sannado ka hor ama waqti dheer ka hor uu nabarkaa kugu dhacay, laakiin uu leeyahay wax loo yaqaano doog oo soo laba kacleeya, sida haddii wax ku qaniinaan, hadduu yaxaas ku goosto, haddii nabar adag kugu dhaco, haddii midi ama bir jirkaagu gasho, waxaa jira wax la yiraahdo doog oo soo laba kacleyso. Boogaha Soomaaliyeed mid waa doog oo waa mid laba kacleysa oo aan dhammaan, midna waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa gocasho calool olol iyo gocasho ishuban oo iyaduna aanu marna ka go'in qofka Soomaaliga ah. Waxaa kale oo boogaha ka mid ah irdho wax loo yiraahdo irdho oo ah kala xayndaabid kala xayirid bulshada Soomaaliyeed ee isu caloolfayo. Boogahani waxay leeyihiin saddexda masaalo ayuu qof walba oo Soomaaliyaana la nool yahay mid ka mid a boogahani. Kow, boogta koowaad waxaa la yidhaahdaa qalbi boogays, waa mid halis ah oo ku dhacda qalbiyada aadamaha, waa mid ku dhacda qalbiga oo qofka qalbigiisa boog ku reebta, boogtaasi oo uu la taaho oo urugadeeda iyo xanuunkeedana uu qofka Soomaaliga uu la nool yahay. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa oogo boogays, oo waa mid oogada qofka ama jirka qofka Soomaaliyeed ka soo baxdo qaab finan ahaan, cambaar ahaan, waxaa loo yaqaana saafuurka, waxaa la yidhaahdo findoobka, noocu doono ha noqdo, waa wax oogada ku dhaca oo qofkaasi uu la nool yahay oogadiisa, dharaarna gacmaha ayuu xanuunaya, dharaarna waaxyaha dambe jirka xanuunaya, daraarna lugaha iyo kuraamaha xanuunayo. Marka waa dusha sare oogada ayaa boogtaanu ku taal. Boogta saddexaad ee laga loo caalayahay ummadda Soomaaliyeed ee la tihaysa waxa weeye mid la yidhaahdo uur boogays, waa mid fadhida bartamaha dhulkan laysku yidhaahdo uur ku jirta, waa mid fadhida gudaha uur ku jirta sida sambabada iyo beerka iyo xanaqa iyo dhulka hoose oo dhan ee laysku yidhaahdo uur ku jirta waa uur boogays. Waa qof habeenay dharaar isaguna sidoo kale aragtidiisa iyo waxa uu maqlaba ay ku laran yihiin dhiilooyin iyo colaado. Waa qof marka uu hadlaba hunqaaca dhiig ama hunqaaca waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la yidhaahdo qandhuufta gaboobday ama qandhuufta xumaatay ee malaxda ama maasha isu bedesho ayuu qofka hunqaaca. Boogaha shacabka Soomaaliyeed waa kuwa in muddo ah soo jiray, tan iyo intii uu gumaystaha dhulkeenna yimid ee uu la wareegay waa arami iyo uurkutaalo taagneed. Qof walibana wuxuu maray saddexdaas sifood, mid ka mid a ayuu ku jiraa, ama waa qalbi boogays oo qalbiga dhaawac ka gaaray, ama waa oogo boogays oo oogadiisa ayaa boogaysan oo hulaaqday oo murmuraaqday, ama waa uur boogays oo uurkiisi iyo calooshiisi iyo uurku jirtiisa ayay wax dhex fadhiyaan. Qodobkaasi waxaa nagu magac daray boogaha shacabka Soomaaliyeed qooma. Boogahani waxaa markaa kiciya ee sare u qaada waxa weeyaan waa xaaladaha markaa taagan ee baaxadaga siyaasadeed ee ku salaysan jar iska xornimada iyo sadbursiga iyo kadheefsiga waxa loo yaqaano hanaanka dowladeed ayaa boogaha mar walba laablakaca ama kicinta ama hulaaqidda ama walaaqidda ku sameeya. Boogahani waxaa haboon ruux walba oo Soomaaliya inuu iska baaro oo ama dhakhtar tago ama meel fayo dhowr oo u dhow tago oo mid inuu iska baaro. Waxaa huwaal ah qof walba inaga mid ah inuu boogahaasi leeyahay meeshuu doonaha ku lahaado. Boogahani waxa weeyaan waa kuwa aan dhayalsanno, laakiin waxaynu diidanahay inaan la noolnahay xanuunka ama xumadaha ama kaarka ama laxowga ee boogahaasi
keeneen ayaanu diidanahay inaynu ogolaano ogsoonow xanuunka oo aad diiday inaad la noolaato waxay qayb ka tahay inaadan naftaada la doonin inaad dabiibto. xanuun kasto wuxuu u baahan yahay inaad marka hore ogolaato, dabadeedna aad raadiso qaabkaad ula tacaali lahayd ama u dabiibi lahayd, dabadeedna aad hesho dawadii ku habboonayd in marka aad kaga bogsan lahayd xanuunkan ku haya ama aad la ildaran tahay. qodobka saddexaad ee barnaamijkeena taajka diilada waa qodobkan ugu magac darnay dharyaha qabyaalada lagu karso ama lagu bisleeyo. haddaad maqla jirtay dharyo raashin lagu kariyo ama dharyo dee hilib iyo bariis iyo maraq iyo adduun lagu kariyo, waxaa sunsumaya degalka soomaaliyeed geeska aad joogtaba ama meesha aad tagtaba dharyo waaweyn oo cajaayib ah oo lagu bisleeyo qabyaalada. dharyahaasi dheri waliba oo jira ama dharyaha waxa uu leeyahy waxaa jira dhagaxaan dharyaha loo dhigo marka la karinayo. dhagaxaantaasi waxaa la yidhaha dhardhaaro. dhardhaaradaasi waa saddex, afar dhardhaar ma jiraan, waxaa jira saddex dhardhaar oo dheriga celiya. dhardhaar walibana wuxuu leeyahay martabad iyo astaan iyo muunad iyo wax uu ka taagan yahay. dhardhaaradaasi ayaan in badan dabagalnay dharyaha lagu karinayo qabyaalada. waxa ay ka samaysan yihiin aaladda, ma birbaa, ma naxaasbaa, ma macdanbaa, waa maxay waxa laga sameeyaa, caagbaa, ma looxaanbaa, waxaan dharyahani aanan dhagaxdani aanan doorsoomin. waxaa jira wax la yidhahda red. redku af soomaaliga redku waxa weeyaan waa midabka madow ee dheriga gaboobay hoosta kaga dhegan. dheriba dherigu uu ka duqsan yahay ama uu ka difaac weyn yahay, hoosta wuxuu ku leeyahay midab madow oo la yidhahda red. redkaasi wuxuu noqdaa qalfoofyo ama qalfoofyo isdul saaran oo adag oo isu beddela lakabyo. lakabyadaasi waa kuwa aan si sahlan oga go-in dheriga. redkaasi haddana waxay ku reebaan midabka madow dhardhaaradaasi. markaad cilmi baarista aan dhardhaarada ku samaynay dhagaxdaasi, dhagaxdu waxay noqdeen kuwa bir iyo maxaas iyo macdan iyo wax walba ka adag. dhagax dixeed kuwa kasii adag bay noqdeen, redkaasaanu ku gadaaman. dhagaxda marka saddexda ah, mid waliba muxuu u taagan yahay, muxuu qabtaa, waa maxay martabadiisa, maxay tahay muunadiisa? kow, dhagaxdaasi waxay keliyeen kow sidatan. dhagaxdaasi mid ka mid waxaa weeyaan wuxuu u taagan yahay waa cadaalad darro. dherigaasi uu celinayo ee culus ee qabyaalada lagu bislaynayo ama lagu karinayo, dhagaxaasi wuxuu gees uga taagan yahay cadaalad darro. cadaalad darradaasuu ku xajinayaa uu martabadiisa iyo meeqaamkiisa ay tahay. dherigaasi dhagaxaasi dhagaxa ku lamaan ama kusoo dhinaciisa soo eegaya wejigiisa kale waxa weeyaan wuxuu asna u taagan yahay sinaandiid. cadaalad darro oo ay xagga kale kasoo eegaysa sinaandiid. dhagaxa saddexaadna waa eex iyo qabyaalad iyo utun iyo xasarad iyo firxad iyo balaayo oo dhan iyo aabaheed. saddexdaa dhagax ee xajinaya dherigan weyn ee qabyaalada lagu bislaynayo ee midna u taagan yahay cadaalad darro, dhagaxna ka taagan yahay sinaandiid, dhagaxna ka taagan yahay eex iyo qabyaalad iyo saan cadaal oo dhan, ayaa dharyahaasi u ah sal. dherigaasi dadka soomaaliya hareeraha ka fadhiyaan wuxuu soo maray markaan dabagalnay shan magaalo oo waaweyn, afar magaalou soo maray raalli ahaada, maanta magaalada shanaad buu joogaa. afarta magaalou soo maray dib baan u dhigan sababtoo waa xaalad lasoo gudbay. xaaladda taagan ayaa muhiima inaan ogaano. magaalada shanaad ee maanta dhardhaaradaasi ay dhagaxdaasi iyo dherigaasi uu ka dhardhaaran yahay ee waxa guntooda ku jiro lo hareeraha laga fadhiyo waa magaalada jigjiga ee caasimadda u ah ummadda soomaali galbeed. dheri walibana waxa halkaa ku jiro waa quud aan qofka dhadhanna u lahayn, dheecaanna siin, maxaa la yidhahdaa uur ku jirtiisan aan gaarin, dheeh iyo qurux iyo midabna aanan u samayn, wax laga dhargana aanan lahayn. dheryahaasi waxaa ku bislaanayna waa waxaasi. saddexdaa dhardhaar ee saddexdaa dhagax iyo dheryahaasi waxaa har iyo habeen ag joogo qaadimiin aan nixin oo milixda iyo sokorta iyo wax walba oo gasiin lagu qurxiyo, xawaash ha noqoto, maxaa la oran jiray saliid ha noqoto, biyo ha noqdaan, rag manaxyaala ayaa hareer taagan oo dheryahaasi habeen iyo dharaar bisleeya. waxaa jira nin la yidhaahdo oogle, hadda ka hor baan ka sheekeeyey. oogle waxa weeyaan magaca oogle wuxuu ku soo baxaa asliyan
berigii hore ee adduunyadu aysan jirin war isgaarsiinta, dadku waxaa la samayn jiray oog wax la yidhaahdo. Buuraha ayaa waxaa laga shidi jiray dab, dabkaasi ayaa waxaa loo tabin jiray. Buurtaasi buurta buur ahaan la dherer ah ayaa iyadana laga dab kale laga shidi jiray. Marka waxay ahaan jirtay dab halkan ka baxaya oo intaas oo 100 oo kiilomitir buur kale ah, haddana dab kale ka baxaya oo intaasoo mid kalena dab kale ka bixi jiray. Marka dabkaasi ninka shida shida ayaa la oran jiray af Soomaaliga, oo waa ninka dabkaas shida oo qoryahaasi iyo xaabadaasi shaqadeeda lahaa, shida ayaa la oran jiray ilaa maa magac maanta lala baxo. Oogtaasi marka ninka ka mas-uul ah inay oogtaasi baxdo oo ay fariintaasi gaadho colka meel heblaayo degan ama qabiilka meel heblaayada inay gaadhona, waxaa la oran jiray oogle. Marka shida iyo oogle laba shaqo muhiimay u hayeen war isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed xilligii colaadaha iyo nabadda iyo wax walba ay ahayd. Dhaliyahan waxaa maanta hareer fadhiyo loo yeeray raggii shidayaashii iyo ooglayaashii qarniyo ka hor adduunyadani, yacni falsafadoodii iyo idolojiyadoodii dunida ku baahan jiray. Qoryahani marka raggaasi iyo magacdooda iyo heerarkay kala joogaan iyo darajooyinka iyo maalinta ay maqan yihiin ragga shaqada sii qabto, qaybaha dambe ayaan u dhigan doonaa. Waxaan intaa kaga sii baxayaa qodobkaygii ugu dambeeyey oo aan weli ku jiro tafaasiishiisa. Qodobkani qabyaaladda dardaarada qabyaaladda lagu kariyo dharyaha qabyaaladda lagu kariyo ee magaalada Jigjiga horey baan uga dignay. Isbeddelkan lagu sheegayay dalka Itoobiya markii la bilaabayey ayaanu ka dignay dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan walaahowga iyo waxa loogu yeeray waxba isbeddelay oo ay tahay ruwaayad iyo afka baarkii. Horey baan uga dignay haldoorka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Ugaadeen iyo ku nool inay u istaagaan inay wax la qaybsadaan dadyooga ay wax wada leeyihiin, laakiin tii ma dhicin. Dharyahana nin walba dhinaca uu qabsaday, xaaladda maanta taaganna waynu arkaynaa. Waan ka sii siqayaa isla anigoo qodobkan dhex taagan. Waxaa jira Jigjiga, maxaa ka jira asbuucan? Waxaynu daawannay magaalada Jigjiga ee caasimaddu ahayd ummaddan oo hagaastay oo dib u socod noqotay. Maxaa Jigjiga galay? Maxaa mamasas iyo xalaqyaha soo galay? Ma libaaxyaha soo weeraray? Maxaa Jigjiga kusoo maxaa ku dhacay? Jigjiga waxay caasimad ummadda Soomaaliyeed muddo aad u dheer waxay la tartamaysay caasimadaha waaweyn ee dalka Itoobiya ka jira, ayay la tartamaysay horu socod iyo hanaan iyo meeqaam ayay lahayd. Laakiin maanta waxaa qof walba Soomaali uu ku dheregsan yahay magaalada Jigjiga oo habaaska iyo ciidda uu dhex socdo, magaalada Jigjiga oo amnigeedii uu weeqmay. Maxaad u malayn kartaa caasimadii heykalkii dowladeed ee maamulka Soomaalida deganayd, hay-adihii dowliga ah iyo hay-adihii brefetka deganaayeen, madaxdii waddanka ee Soomaalida ay degan yihiin, hadday noocaa tahay maxaad ka filan kartaa tuulooyinka, gobollada, daabiyadaha, qabaleyaasha hoose? Maxaad ka filan kartaa xaaladda cadaaladeed, midka amni ay ku jiraan? Waxaasoo dhan waa wax u baahan inuu qofka Soomaaliga ah ee laxjeclada kale degeladiisa ama dalalkiisa, dal Soomaaliyeed ma ahan, waxaa jira dalal, dalal Soomaaliyeed baa jira. Qof kasta oo dalalka Soomaaliya lahjara kale waa inuu isweydiiyo Jigjiga maxaa galay. Aynu kusoo dhawaada waxaynu daawannay xalay barnaamij ka baxay TV-ga magaalada Jigjiga. Barnaamijkaasi nin magaciisa la yidhaahdo mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ku magacaaban hoggaanka ku-xigeenka hoggaanka amniga iyo ku-xigeenka nabadgelyada iyo nabadgelyada iyo cadaaladda ayaa wuxuu ka hadlayay qodobo. Magaalada Jigjiga caawa waxaa ku xiran wax la yidhaahdo bandow, waa wax ajaa'iba. Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi wuxuu ka hadlay qodobo shan ah, waxaana u dhignaayeen sida tan. Qodobadaasi ayaan doonayaa bal inaan isdul taago iyo waxa u sababta ah. Wuxuu yidhi, kow, waxaynu soo saarnay haddaynu nahay hoggaanka nabadgelyada annagoo ah booliiska iyo liyu booliiska dowlad ciidamada federaalka iyo dhammaan ciidamada amniga iyo sirdoonka ee magaalada Jigjiga joog, waxaan go'aan ku gaarnay qodobadan soo socda in la hirgeliyo annagoo eegayno nabadgelyada magaalada Jigjiga in la dhowro. Wuxuu yidhi, kow, waa in caawa wixii laga bilaabo tobanka habeennimo, caawa wixii laga bilaabo oo tobanka habeennimo ah magaalada Jigjiga waa bandow. Qof socon karo ama meel dhaqaaqi kara ama nuuxsan kara ma jirto. Magaalada Jigjiga oo hana qaaday oo Itoobiya isbedeshay la yidhi oo lalahaa meel bay cirkaasi maraysaa
oo guulaha soomaaliyeed oo dhan iyo dadka soomaaliyeed ay u soo haajirayeen oo laislahaa maantay yani candhala curatay, waxaa la yidhi waa bandow. Bandow haddii mar arrinu bandow mar hadday timaado maxaa jira Itoobiya, waxaa ka jira haddaad aragto bandow qorshooy qorshayaal baa socda. Wuxuu raaciyey 10 habeennimo waxaa ka dambeeya saad alafiga wax la yidhaahdo, ama 10 wixii ka dambeeyo sharci ma jiro. Saad alafiga waxa weeyaan waa 10 ama 12 wixii ka dambeeyo, Kenyana way ka jirtaa. Sababaha loo soo saaray arrimahana waxay ahayd 1960-kii, 1961-kii, 1963-kii, 1980-kii. Sharciga noocan ah ee in bandow meel la saaro oo aan la soconin saad alafi loo bixiyo, Kenyana magac bay leedahay, waxay ku soo baxday in la xalaalaysto shacabka Soomaaliyeed ee la gumaysto ee Kenya iyo Itoobiya ku nool. Leerarka la damiyaa haddaad magaalada Addis Ababa iyo meelaha markaasi bandowga la saarayo, leerarka la damiyaa, waxaa la fuliyaa qorshayaal, waxaa la laayaa shacab, waxaa la dilaa haldoor, waxaa la barakiciyaa dad. Waaga markuu baryana waxaa dhaco arrimo cajaayib ah oo dadka meesha jooga ay la dhaygagaan. Qodobkaasi bandowga ah wuxuu daba socdaa arrin aan sheegi doonno. Labo, waxa kale uu yidhi meelaha lagu cibaadaysto ee muhiimka ah, wuxuu yidhi kow, meelaha muhiimka ah sida bangiyada iyo meelaha isbitaalada iyo meelaha u baahan in sida gooniya loo ilaaliyo waa in ciidan gooni ay tagaan. Wuxuu raaciyey meelaha lagu cibaadaysto sida kaniisadaha iyo masaajidada. Arrimo waaweyn baa markaa soo socda. Haddiiba markaa arrimaha ay jiraan, shacabku waa inay horta foojignaadaan magaalada Jigjiga ku nool iyo nawaaxigeeda, laakiin waxbaa daba socda. Qodobka kale ee cajaayibka waxa weeyaan iyadana in ay jirto arrin ku salaysan in aysan shir iyo wadahadal iyo garwaaqsasho iyo isuhiilin iyo isu imaatin aysan ka dhici karin magaalada Jigjiga, ama xisbi ahaado ama urur ahaado, mid xabudirada iyo mid kalaba. Marka waxa weeyaan raalihada waxa weeyaan fataha nagas buuggii aanu sheegnay ee Itoobiya lagu dhaqayey awaamiirtiisa dhabta ahayd ayaa soo socota. Waxaan nidhi fataha nagas wuxuu leeyahay wax loo yaqaano qaab uyaal istaraatiijiyo aan isbedelin. Siyaasadda Itoobiya way isbedeshaa, laakiin istaraatiijiyadeedu ma aha mid isbedesho. Haddii markaa maanta la yidhi ururo ama xisbiyo wada shiri kara isu imaan karaya ma jirto. Ururadii xaqudirarka ahaa, ururadii nidaamka siyaasadeed ku socday, ururadii doonayay dadkan dhulka usoo halgamay, ururadii dadka uu doonayay inay u sheegaan waxaa la doonayay iyo la abaabulka iyo kicintii iyo kacaamayntii, waxa weeyaan afka ciid laga saaray. Haddaba arrimahaasi sad qodobadaasi uu ninka odayga ah Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi ka hadlay waxaa ku soo beegmay iyadoo ay labada cisho qulqulatooyin magaalada Jigjiga ku jireen. Maxaa bandowgaasi loo saari waayey gobollada Tigre oo dowladda dhameed ee Itoobiya ka soo horjeestay, Maqale iyo Aksam iyo Lalibela? Maxaa bandow loo saari waayey hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii Itoobiya ee trillion, intaasoo trillion oo bir dadkii dhacay? Maxaa bandow loo saari waayey gobollada Oromiya oo weli ilaa imikay dagaalo ka socdaan, oo meelo badan ay weli dhibaatooyin ka jiraan, oo waddadii dhammeed ee Mooyaale iyo Dila iyo Goobe iyo Dila iyo ilaa Shashamaan iyo Abaasho isku xiraysay, ilaa imikay xirantahay shacabkii Mooyaale ku noola iyo soo Liibaan ay la ildaran yihiin gaajo iyo haraad iyo rafaad? Maxaa dad dhinacaasi loo saari waayey bandow? Marka waxaad ogaataan Soomaaliyey waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Wax badan ayaan ka dignay fataha nagas arrimaha u qarsoon waxaa ka mid a kow, kuwa hadda soo socda. Wararka aanu xogtaanu helayno waxaa ka mid a kuwana waxaa la yidhi ilka dhiig leh badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa, wada sheegi mayno, laakiin inta dhiilada lahaynu sheegayna ay u baahan in Soomaalidu ay fahanto. Kow, waxaa jira arrintii baryahan ba aloosnayd, arrintii baryahan aloosnayd ee u dhexaysay labada mudane Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha kumeelgaarka dowlad deegaanka, arrintii wadkii Abiy uu soo dhex galay. Abiy, wararka xogogaalka hoose aan helayno dadka aanu sheegin magacdooda sheegayaan,
أحمد شيدة waxaa lagu qanciyay in مصطفى uu hawshiisa wato loona daayo hagardaamadana laga daayo laakiin ay jiraan qorshayaal hoose oo la doonayo inuu مصطفى liqo sida kareenki inta lagu qulaamiyo uu liqo oo ogolaado si أحمد شيدة oo qorta kaga laran looga dhaadhiciyo qorshayaashaasi waxaa ka mid ah kow inkastoo ay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ay beeniyeen laakiin sida xogaha rasmiga ah helayno madaxda sarsare oo sida la ii sheegay mudane maxamed shaah cismaan admiral maxamed shaah cismaan guddoomiyaha jowxo iyo mudane qalbidhagax cabdikariin qalbidhagax arrimaha loo bandhigay waxaa qayb ka ahayd in ciidamada hubaysan ee onalaf ay ku biiraan booliiska federaalka iyo ciidamada federaalka etoobiya waxaanu ognahay liyu booliskii oo iminka la dhufaanay oo liyu booliskii oo dhibaatooyin iyo gabagabadalooyin badan u geystay dadkeenna oo ay hogaamiyaal manaxyaala haysteen haddana waxaan ogeyn in banaan meel bannaan inta la geeyey dib loo soo laylinayo waxaanu isweydiinaynaa haddii liyu booliska hubka laga qaado hubka dhis lagu sameeyo jumaadda wadaniga xoreynta ogaadeen inuu hubka dhigis lagu sameeyo wejiga qarsoon ay soo socdo muxuu noqon doonaa ilaa waxa weeyaan marna waxa weeyaan habeenkiina hoos baa loo hadlaa wayle habeenkiina hoos baa loo hadlaa dharaartina hareerahagaa la eegaa arrintaasi madaxda sare way u cuntimi weyday laakiin mudane mustafe waa lagu qanciyey inay hawshaa miro dhasho waa warar xoogaal aanu helayno mustafe in uu ogolaado jumaadda wadaniga xoreynta ogaadeen inay hubka dhigto waa mid lagu qanciyey laakiin madaxda sare waa ay diiday arrimahaasi waxaa qayb kaloo iyagana ka mid ah in ilaa waxaynu ognahay maanta qowmiyadaha etoobiya dhammaan way hubaysan yihiin waxay u hubaysan yihiin qaab booliis qaab sirdoon qaab military maxaa dadka soomaaliyeed dhinac xoogan uu ka dhigay in ama hub laga dhigo ama bandow la saaro iyagana loisku ay isku marnaadaan dhirdhaarada qabyaaladana dhulkooga lagu bisleeyo waa in qof walba oo soomaaliya uu isweydiiyo maxaa galay gobolkii soomaalida maxaa soo galay maxaa u gooni yeelay bulshadan soomaalida ah inay maalinta liyidhi waxba isbedelay ilaa maalinka maanta ah ay iyagana iska daba wareegayaan oo ay maxaa la yidhahdaa dee ay noqdeen madax geel nin qaadaaba dhig madax geel baa la yidhi nin qaadaaba dhig nin dadkii soomaalida waxay noqdeen madax geel nin qaadaaba dhig waxaa la yidhi waraabe laf guri taalana oo ma roono lafihiisana oo ma roono soomaalidu marka waxay noqotay lafahoodina oo ma roono lafihii dadka kalena oo ma roono lafihii qowmiyadihii la noolaana oo ma roono iyagana isuma roono gabagabadii barnaamijkayga ayaan ku sii siqayaa waxyaabo badan oo xog ah oon haynaa jira waxaa laga baqanayaa oon xag alle ka ilaahay ka baryayna inuu baajiyo inay dagaallo ehela dhacaan ayaa suurtagal ah waxaa suurtagal ah in ciidamada federaalka ee hadda la wareegay magaalada jigjiga ay duulaan ku qaadaan ciidamada jowxa ayaa suurtagal ah laakiin waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaysan taa dhicin sababtoo ah horey baan u caraba markii hore aan barnaamijka furaya waxaan idhi mar kasta oo degelada soomaaliyeed ama dhulalka soomaaliyeed dagaal ka curto waxaa xargaha soo goosto damicii la doonayay dadka soomaaliyeed in lagu xalaalaysto mar kasto dhulka u nugul inay dagaallo ka dhacaan sababana in dadka soomaaliyeed dhulkooga la qaato waxaa ka mid a gobollada iminka la haysto iyo gobollada waqooyiga soomaaliya sida gobolka waqooyi galbeed iyo awdal oo kale mar kasto oo ay nabadii faraha ka baxdo fataha nagas oo adisababa iyo meelo qaarkood yaalla waxaa ka soo baxa awaamiir ah inay maanta soo sahlan tahay in degalka soomaaliyeed lala wareego badda cas iyo indian oceankana ay tahay maalintii gacanta lagu dhigi lahaa marka ma habboon tahay innagoo soomaaliya inaan u fududayno fataha nagas buuggaasi iyo istaraatiijiyadiisa qaab uyaaleed inaan u fududayno in lagu soo degdego dhulkeenna xafidan ee qarniyo iyo qarniyo aanu haysanay waxaa markaa iyadana meesha ku jirta oon insha allah barnaamijkayon qaybtiisa ugu dambeysa kusoo gunaanadi doonaa colaadaha la lalabay ee durtaba xadka dhaafay xadbeenaadka dhaafay intaan marka qodobkan ka bixin magaalada jigjiga haldoorka ku nool waxaan mar kale u sheegayaa
waxaa la saadaalinayaa inuu meelaha dagaalo ka dhici doonaan in laga foojignaado, shacabku ka foojignaadaan. Horey waxaan u yidhi dowlad federaal oo shacabkan ilaalinaysa ma jirto, waa in qabiil kasta iyo beel kasta oo Soomaaliyeed ay carradeeda iyo ciiddeeda iyadu ilaashato. Ma jiro dowlad federaal ah ama ciidan federaal oo degalka Soomaaliyeed ee la haysto ama Soomaali galbeed ama Ugaadeeniya ilaalinaysa ama xafidaysa, ma jirto. Marka waa in qabiil walba ilaa waa la wada hubaysan yahay, waan ogahay qabiil kasta Soomaali wuu hubaysan yahay, waa in qabiil waliba uu dhulkiisa ilaashado. Marka waxaan loo baahan yahay haldoorka Soomaaliyeed ee meelo badan oo dunida ku nool inay u arrimiyaan dadkooga. 200 ee sanaba geeska Afrika waxaa ka dhaco arrimo waaweyn oo cajaayib ah oo in laga soo kabto ay timaado 200 oo sano oo kale. Waxaanu ognahay Minilik tuugii weynaayo Minilik markuu aksam ka soo raray caasimadda ee uu keenay magaalada walaalaha ee maanta Finifini ama Addis Ababa loo yaqaano inay isbedeshay istaraatiijiyada Itoobiya 1930-kii Haile Selassie markuu meesha yimid iyo nidaamkii ka dambeeyey. Waxaanu ognahay istaraatiijiyada isbedeshay tii Minilik iyo tii Haile Selassie 7 quray wada ahaayeen oo diyaal iyo dhibaato iyo rafaad bulshadeena badday iyo inay barakacaan oo dhulkeenu u noqdo dhul omos iyo abaar iyo haraad loogu go'o. Markuu yimid Mingista Haile Mariam ilaa iyo Male Sanaabina waa 7 iswata oo isagana iskaba raaciyey bulshadii Soomaaliyeed ee dhulkaas joogtay. Maantana waa 7 kale. 7-kan marka haddaanan laga gaashaaman oo aan laga hortegin oo Fatahaan Nagas aan la beenin awaamirta uu soo wado ee Soomaalida loo adeegsanayo ee Soomaalida ay awaamirtaasi soo qaadayaan, haddaan laga hortegin xaqiiqdu waxa iman doonto arrimihii hore onooga sheekeenay ahayd in la waayi doono made ama xad dambe oo Soomaaliyeed ama beel dambe oo Soomaaliyeed oo meel ay leedahay sheegato ayaa iman doonta. Gabagabadii waxaan kusoo gunaanadayaa dhowaan waxaa dagaalo laga aloosay deegaano ay inta badan muran uu ka jiray oo dad badan oo shacaba oo rayid aan ay ku dhammaadeen deegaanadaasi. Marka laga tago haddana waxaa jiro qaabab kale oo iyagana siyaabo kale wax loo fulinayo. Deegaanada Candhuufo iyo Hadeyta iyo Garbaciise iyo deegaanadaasi waxaynu ognahay reero ka mid ah beesha Ciise iyo qowmiyadda qaybo ka mid a qowmiyadda Canfareed ayaa dagaalo ku dhex mareen, shacab badan ayaa ku leeday, waana lagu barakiciyey, welina banaankay taagan yihiin. Shacab kale oo sidoo kale shacabkii ka soo qaxay deegaano badan oo dhinaca xadka ama madaxa qowmiyadda Oromiya iyo Soomaali dhacana ilaa iminka waa barakacyaal. Arrinta dagaalkaasi siyaasad buu dabada ku hayaa. Siyaasaddii dagaalkaasi markii la qaboojiyey meel kale ka taftay. Dagaaladii Cadeyta iyo Candhuufo ka dhacayay maanta waxay ka aloosan yihiin gobolka Awdal, waxay ka aloosan yihiin xeebaha iyo dhulka gubanka ee xeebaha ee degmada lagu hayo ee hoos timaado ilaa iyo Saylac ilaa iyo dhulkani Xariirad iyo Garba Dadar oo dusha sare oo xadbeenaadka gobolka Awdal iyo gobolka City halkay xadka ka leeyihiin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo la doonayo in lagu xagaldaaciyo ama loo fududeeyo in Fatahaan Nagas uu xargaha soo goosto oo la yidhaahdo masiibada ama dagaalka lugahaya ka socda iyo dagaalka Candhuufo iyo Cadeyta ka socda iyo magaalada Jigjiga inta la isku laro in dhulkani la noqdo dhul la xalaalaysto. Arrimahaasoo dhan waxaa dabada ka wada dagaaladaasi la cusboonaysiinayo ee maxasta dadkii masaakiinta ahaa ee shalayto hadda kasoo doogsanayay dhibaatadii duufaantii loona jiray Sagar ee xeebaha Awdal ku dhufatay. Dadkii masaakiinta ay halkaa daadsanaa ilaa iyo Cabdi Geedi ilaa iyo Ceelsheekh ilaa iyo Lughaye iyo maxaa la oran jiray Ceelgaal ilaa lugaa daadsanaa, haddana maanta waxaa laga aloosay dagaalo. Dagaaladaasoo la doonayo in ay meeshaasi ka aloosanto xasarad loo yeedho ciidamada federaalka Itoobiya. Dad badan way dhayarsanayaan, dad badan way dhayarsanayaan. Yaa dabada ka wada arrintaasi? Yaa doonaya in ay arrintaasi cirka marto? Dowladda uu hogaaminayo ama xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaasi gacanta ku haysa. Ninka taliyaha haysto ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliya ee liyaada Maxamed Jaamac, ninka weeyaan ninka mashruucaasi wada Ismaaciil Cumar Geelle, ninka liyaado Xasan Albashiir, ninka liyaado Yuweeri Museveni, saddexdaba waxay ku sii nagyihiin ama ay ku sii joogaan waxa weeyaan waa aragti gabowday oo ku salaysan dhiigga iyo dadka in la isku diro oo halkaa iyagana kursigaas ku sii nagaadaan.
markasta oo ay alawsaan dhibaato. Yoweri Museveni markasta oo Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay nabad iyo naroro Jibuuti jaanta isla hesho khanjiir uu sameeyaa wuxuu abuuraa arrimo keeni karo isku dhac iyo dagaalo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qayb ka yahay hagardaamooyinka bulshada Soomaaliyeed haysata isagoo ilaashanaya kursigiisa. Waxaynu ognahay arrimo xog ah oo aynu sheegi doono shirki magaalada Jabuuti ka dhacay ee ku salaysnaa qowmiyadda Soomaaliyeed iyo hannaankeeda ee la xagaldaaciyey ee garnaqsi loo beddelay. Raggii meeshaa tegay oon magacdooda sheegin oo mudan Ismaaciil Cumar Geelle ku beer la xawsaday in ay u hiiliyaan kursigiisana loo socdo qowmiyad kale la doonayo in meesha la keeno. Arrimaha noocaas ah waxay salka ku hayaan dagaalada iyo shacabka walaalada ah ee dhal iyo dhasheed ah ee isdhalay ee ka soo doogsanayo sagar ama duufaantii ku dhacday xeebaha gobolka Awdal ayaa maanta la doonayaa haddana in dib midida lasugu dhiibo oo iyagu isdilaan oo markaa ay noqoto in kursiga Ismaaciil Cumar Geelle uu ku ilaashado dhiiggaasi dadka abtiyaashii iyo ilmaadaradii ee islaynaya. Arrintaasi waxaa dabada ku haysaa leegleegasho ayaa soo socoto. Jamhuuriyadda Jabuuti maalin loogu ka hor dhici mayno waxaa ka dhici doona isbeddel lama filaan ah. Waxaa loo baahan yahay wadaniyiinta reer Jabuuti ee dhulka iyo ciiddaas kale inay u istaagaan inay la wareegaan jamhuuriyaddooda Jabuuti, inay ka baxaan walaahooga iyo walbahaarka iyo dibna ruuga iyo dibadaha ay meelayaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waa waddan waxyaabo fara badan oo Ilaahay ku manaystay. Waa dhul ku faana istaraatiijiyada uu Ilaahay dejiyey ama uu ku taallo. Jabuuti waddamada caalamka ma doonato, dibadda oo ma baxdo, laakiin Jabuuti iyadaa loo baahan yahay maadaama ay tahay meel istaraatiiji ay ku taallo. Waxaa kulaalaya oo jooga quwadaha caalamka dhan baa maanta degan. Waxaa loo baahan yahay marka maskaxdan gabowday ee ku salaysan William Tiki isku dilka, barakicinta, barabixinta, yacnii arrimaha noocaasa, siyaasadaha qaldan, taariikhaha mala awaalka ah ee caruuraha masaakiinta la qaldaya ee social media la keenay, waxaasoo dhan waxay salka ku hayaan in la sii xalaalaysto, la sii joogo, ay sii baaba'aan. Bal suurayso annagoo barnaamij gelgabadeena ku jirno, ninka 30 jir ah maanta intee buu usii adkaysan karaa? 30 sano dhibaato ku soo jiray. 90kii ninkii 30 jir ah maanta waa 60 jir. Ma wuxuu ku gaboobayaa isagoon dhulkiisa maalina koobshaha ka kaban, isagoon maalina haa ka oran oo xeebahiisa Soomaaliyeed, dalalka Soomaaliyeed ee macdanta iyo xeebaha iyo kalluunka iyo khayraadka iyo barwaaqadu ceegaagto, isagoon maalin koobshaha ka cabin ayuu 60 jir maanta yahay. Waa ninkii 30 jir ahaa 30 sano ka hor. 30 sano ka hor ninkii 40 jir ahaa maanta waa 70 jir. cimrigiisu wuxuu ku dhammaystay walaahow iyo dibna ruug iyo rafaad iyo dibadgalnimo. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan fatahanaga si aad sababa ka socota arrinta Jabuuti ka socota ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay waddo way isleeyihiin. Jigjiga waxa caawa ka taagan waa arrin la doonayo in lagu marin habaabiyo loona maro hubka degis in shacabka Soomaaliyeed lagu sameeyo iyadoo qoomiyadihii kale ay hubkooga haystaan. Gabagabadii barnaamijkayga waxaan ku soo gunaanadayaa qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu loo baahan yahay ama khabiir sheego ama beel sheego ama laan dheeran ah oo dee laamaha salaam ahay sheego ama waxaad doonto ku hadal. Dadka ayaa wax lagu yahay. Haddayna qoomiyad jirin, qoomiyadnimo haddaysan jirin, oo qarannimo jirin, oo dadnimo jirin, waxaa la sheeganaya waa ruwaayad. Ma sii jiri doonto waxyaabo badan oo maanta nimco ah oonu haysanno, oynu isku baraarujinayno, aynu isku beer la xawsanayno, oo beerraq iyo basanbaas intaba laga dhowray, ma sii jiri doonaan. Laakiin waxaa iman doona xilli dibna ruug iyo qoomamo la qoomameyn doono ayaa iman doonta. Dadka Soomaaliyeed waxaa sidaa aan sheegay dharyahaasi 4 magaalo ka soo karsameen, waa lagu soo kala baxay 4 magaalo. Magaalada Shamaad waa jigjiga, qabiil baad diidaysaa magacii, laakiin wax kala daba socda. Intaas ayaan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeena taajka diilada.
aad ayay duruysanahay. Xubintan oo magac darnay durdurada sumaysan qayb dambe ayaanu kasoo qaadan doonaa insha allah. Raalli aada barnaamijka waxaa idin qaada dhigay anigoo Suxufa Brone. Intaan barnaamijka mid lama ku kulmeyno waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.